مناسبه دكتور الدكتور هاجي مغالده برعه او كدافوريه راجع عصب اما صورك لفها وعالميه اسلام مركان كي ugu horeeyay dalka la keeno waxaan xafladani ka soo qayb galay dhaqaatiirta magaalada burco iyo marti sharaf kale waxa uu horeyn ba halkaas ka hadlay dr abdi jibriil xagar iyo qaar kamida dhaqaatiirti dafurka rajada ku sugnaa laakiin waxaan u isnee bal mid ka yaray duwankii hore oo maaragtay bal si kamu qaal wanaagsan siyaabii hore in la helo wiliina tijaabadii wax soo saarku wali ku jira haga protection ka iyo xaq walbana waanu ka diyaar garoonay inaannu hagaajino qaabkiisana runtii dhaqaatiirta waanu soo tusanay iyo qaabku uu sameysan yahay inuu yahay qalab casri ah oo runtii ku cusub waliba maaragtay dalkeena sawirana uu soo saaraa CD uu soo saaraa wixii kasta loo baahdana uu soo saar karaya wuxuu dadka waliba u dheeriyo uu tari karaya hadii jir filimadana aanu siino way ka lumaan marka dadkuna badi baal dhac muujin isku wada haystaan oo waxay jecel yihiin maaragtay inay finikii helaan marka kaana isaga waxaan u sheegaynaa dadweynaha inaan u kaydinay oo uu kombiyuutarka ku jiro markii loo baahdo marka lama aaday 10 sano ka soo wareegto loo heli doono at least inuu x-raygii hore waqtiga hore la isticmaali jiray mid ka duwan aanu keenno marka insha Allah dhaqaatiirtu way nala eegi doontaa inuu day at least waxa aan arkay meesha uu fiican yahay wax ka qaban karayo in hadii CD gaad gelisid aad balaadhin karaysid yareen karaysid meelahi aad islahayd waxba shak jira wax kaaga muuqan karayaan runtii waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa xubnaha dhaqaatiirta ee inoo fakaray inoo keenay macni waxa weeye eega sreegan casriga in kuwii hore ahayna waa iska waxa weeye waa runtii qaar badan waa iska traditional marka eega sreedii hore waa waxa weeye imka waa laga tagay runtii marka loo eego adduunyadan halka la marayo waxaad ogaa karaysaa oo aynu ognahay qofka intii yarayd ee technology-gan macni mobile-kiina soo gaaray inta mobile iska keen badbadashay xaruntan cusub ee runtii la saaray imka la sameeyay lafaqay xabaan anigu oran lahaa eega sreega inta ka yara guuree lafaha inoo muujinaya waxaan is leeyahay waa meel faa'iido weyn keeni karta laba sababood baan is leeyahay way u leedahay oo mid wax weeyaan dadku berigii hore ee caana dhan bay ahaayeen oo lafuhu ma jajabi jirin marmar baasoo aynaan aqoon oo qarni cusubna soo garayna wuu soo batisno isna jajab badan buu keenay markaas si ay dhaqtarka soo ugu fududaato inuu helo wax muuqaalkiisu cad yahay oo sahlan yahay waa qiimo weyn bay u leedahay gobolka qiimo weyn bay u leedahay dhaqaatiirta qiimo weyn bay u leedahay bulshada gobolka degan iyo bulshada caafimaadkeedu ku xidhan yahay wixii qalabka ku xidhmaan kale qof kasta oo professional skillery tool buu baahan yahay si hawshiisa si quruxsan oo halkii la rabay u gaarsiiyo qof kasta oo professional wuxuu baahan yahay tool uu isticmaalo waxay ka mid tahay x-raydu waxyaabaha muujiyada jirka bini'aadamka gudihiisa waxa ilmi qabay tagaa inuu ka soo waramo marka waa tool uu isticmaalayo haddiiba lagu soo dhiiraday oo gobolkii lagu maalgeliyey oo la keenay macno badan bay horta taasi inoo samaynaysaa waxay muujinaysaa de waxaynu meel kale uga baahnay inaynu la qabanno oo qofkan xaaladiisii waa la sixi waayey dabadeedna in gaadhi lagu qaado dee laf jaban oo qof la kala sido oo dabeedna gobol kale la qabadsiiyo deet wax badan bay ka taraysaa waxaa gabagabadii halkaa ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Tugdheer Axmed Cali Baynax Mahad Cali Goodir Star TV Burco.